munaasabada furitaanka dugsiga faarax oomar ee sanad dugsiyeedka 2019 iyo 2020 ayaa waxa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer maamulka dugsiga macallimiin waalidiin iyo marti sharaf kale ugu horeen waxa munaasabadaasi ka hadlay maamulaha dugsiyada faarax oomar burco Saciid Nasir Cabdi Kariin dugsiga waxa la furay 2013 waxa ka qalin imka ka baxay shan dafcadood oo shan sideedada kii lixaadna waa ka soo galay tadawur badan ama isbeddel badan buu dugsigu sameeyey si uu horumar ugu gaadho maalin walbana waxaanu ku soo korinaa adduunyadu inta badan waa iska hormartaa laakiinse anagu waxaanu ku dadaalaa inaanu wax badan aanu kordhino marka waalidka laftigooda waxaan doonaynaa inay iyaguna shaqada qaybtooda ka qaataan oo waalidku waa tiirka ugu muhiimsan ee dugsigu ku dhisan yahay sidoo kale waxaan iyagana aad iyo aad u hambalyeynaynaa dhammaanba eerarkii naga baxay oo ay ugu dambeeyeen eerkan imanka baxay oo natiijo wanaagsan soo hooyay sidoo kale tartamada sanadka laga qabto gobolka xilliyada rabadaanada la qabto dugsigu wuxuu ka galaa kaalmaha ugu wanaagsan maruu tuug galo iyo maruu tiri noqdoba geesta kale guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer maxamed cabdilaahi ibraahim nafaqo macalina bokor iyo xubno ka mid ah waalidiinta ardayda ayaa halkaasi iyaguna ka hadlay iyagoo bogaadiyey maamulka dugsiga faarax oomar labadii mar saddexaad ba aad baan idinku hambalyeynayaa maamulka iyo macalimiinta iyo ardada dugsiga faarax oomar waxaan leeyahay halkaa ka sii wada iskuulladu way tartamayaan gobolladu way tartamayaan waxaa la rabaa inaad ka qayb qaadataan tartanka gobolka ka socda oo aad qayb libaax ka soo hoysaan ardayda sanadkan sanad dugsiyeedkan cusub ee ayrka ah sanadka 2019-2020 waxaan rajaynayaa inay wax weyn ka bedeli doonaan insha allahu tacaala imtixaanka qaranka ee noo soo socda oo guulo wax ku ool ay iskuulkan u soo hooyaan gobolkan ay u soo hooyaan biidhin illaahi alkariim dugsiyada dhexe ee loo qabto gobolka Togdheer sanad kasta sanad dugsiyeedka oo ahaa tartan aqooneedka kaabe oo uu hogaamiyo ama uu soo qabanqaabiyo ururweynaha hage oo ah urur aada uga shaqeeya arrimaha bulshada dugsiga faarax oomar wuxuu ku soo hooyay kaalmo aada u sarreeya taas oo uu sanad kasta ka galo kaalmaha ugu sarreeya tartan aqooneedka kaabe ee la qabto dugsiyada dhexe kaas oo uu qayb ka ahaa intii tartankaasi socday ugu dambeeyey kii 2018 ilaa 2019 ee sanadkii aynu soo dhaafnay sanad dugsiyeedka halkaasoo ardayda fasalka sideedaad ay ka soo hooyeen guulo la taaban karo waanan ugu hambalyeynaynaa malaya waalidiinta waxbarashada imika Soomaaliland muddo dheer bay socotay waalidiin badanoo waxbartay baa imika waalidiina marka waa inay eegaan ilmihiisu wuxuu qaadanayo waxa loo dhigayo wuxuu ku jiro inay la socdaan dhaqan xumadana in laga ilaaliyo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabacda أنا طالب من طلاب مدرسة فارح أومار موضوعي العلم العلم هو الحياة العلم هو المفتاح الحياة العلم النور والجهل الظلام قال الله تعالى قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم المشيخ ملدينا أرض ولمنا أرضيدا ويكسدوا كوي كوري waayo macalin kastoo amgama wasiir kastoo halkan joogay shalayta wuxuu ahaa arday idla mid ah dadaala xaaji cabaas waa gaadhay ardaday inaad dadaashaan oo meher sare soo tagtaan baa laidka baahan yahay waalidiintana waxaa looga baahan yahay tacab muujiyaan ugu dambeyntii waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardayda kaalmaha hore ka galay sanad dugsiyeedkii dhammaaday maxamed mataan gabalaax sahan tv burco